ardayda macallimiinta gudoomiyaasha joogaaga ismiyaasha guud ee martida inagala joogta jaamacadda jigjiga ardayda 139 ee graduate garaynaya waxaan idku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat runtii sharaf bay tahay waana ku faraxsanahay inaanu hambalyeyno la dabaaldegno maanta ardayda qiimaha leh runtii qaayaha leh ee maanta ka baxaya maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo runtii ka mid a ahdaaftii iyo ujoodooyinkii barnaamijkii xisbigana ku qornayd xukuumaddana higsigeeda ka mid ahayd hirgelinta in la helo shaqaale tayo iyo aqoon iyo waayaragnimo u leh goobaha ay ka shaqaynayaan waana runtii sababtii u dhashay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda waxaa runtii sharaf ah mudane madaxweyne in maxadku uu tallaabooyinka uu qaaday iyo halka uu ka yimid iyo halka uu maanta taagan yahay ay tahay mid runtii aada loogu ammaanayo maamulkii iyo madaxdii kala duwaneed ee soo martay waxaana si gaara runtii ugu ammaanayaa guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha cabdiraxmaan cadami oo lahaa fikirkaasi in la helo maxad runtii kaaba shaqaalaweynaha qaranka hadday tahay tayintooda iyo hadday tahay waaragnimadoodaba qol baa lagu bilaabay ka mid a jaamacadda hargeysa maantana wuxuu leeyahay kambas weyn oo ardayda ka garaajuweed garaysay tiradooda aad ka garan kartaan runtii dadaalka intaa leega la sameeyey sannadkii 2012 markii dufcaddii koowaad ay ka garaajuweed garaynaysay tirada ardayda ee baxday waxay ahaayeen tiro aada u kooban oo runtii aad ka dareemaysay koobnidoodaasi maxadka runtii wakhtigaasi waxyaabaha u baahnaa iyo agabka u baahnaa iyo waayaragnimada u baahnaa oon dhammaystirnayn maantana runtii wuxuu ka mid yahay jaamacadaha ardayda ka baxdaa runtii ay yihiin kuwa ugu tayada iyo aqoonta iyo waayaragnimada badan yihiin waxaana keenay runtii tayayntii hay-adda shaqaaluhu runtii iyo xooggii iyo maskaxdii ay xukuumaddu gelisay in la helo macallimiin khibrad leh in la helo curriculum runtii aqoonta uu gudbinaya ay tahay mid wax ka tarta goobaha shaqada iyo goobaha runtii shaqada ay ka shaqaynayaan mudane madaxweyne ku-xigeen ardayda ka baxday maanta waxay u badan yihiin shaqaalihii qaranka sharaf bay noo tahay runtii in ardaydii ka baxday percentageka ugu badani uu yahay shaqaalaweyne qaranka runtii tacabka uu geliyey wakhtiga ay dhiganayeen iyo taamka la geliyeyba uu ahaa mid xukuumaddu runtii ay gacanta ku hayso cid kale aanay ka caawinayn waxaa kaloo runtii aan aada ugu faraxsanahay in maxadku intii uu jiray uu sameeyey saaxiibo fara badan oo ku leeyahay daafaha adduunka iyo mandaqadan ay ku noolnahayba taasi oo keentay inaynu mar kasta helno scholarship aynu helno in ardaydeennu runtii exposure fiisid ay ku tagaan goobaha jaamacadaha adduunka runtii oo ay ka mid tahay ghana ethoobiya iyo ingiriiskuba marka runtii maxadku dadaalada uu sameeyey ee uu ku tayaynayo shaqaalaha qaranka waxay noo tahay sharaf ay shaqaal ahaan waanan ku ammaanaynaa runtii maamulka iyo madaxda isbeddelka ay ka sameeyeen runtii goobahaasi cilmi baadhisaha uu sheegay agaasimuhu runtii waxaa ka soo baxday cilmi baadhis iminka hay-adda shaqaaluhu ay gacanta ku hayso in 7 sanee ugu dambeeyey isbeddelka ku dhacay shaqaalaweynaha qaranka 49% ay kordheen aqoontoodii waaragnimadooda 4 tusaalaan markaa idiin sheegaya hay-adda shaqaalaha oon anigu guddoomiye ka ahay shaqaalaha ka shaqeeya 7 sano ka hor waxaa joogay dadka joogay ama shaqaalaha joogay ee digriiga sitay waxay ahaayeen 12 maantana waxay marayaan 19 taasi runtii waxay sheegaysaa ardayda ay ku tacbeen maxadka tababarka shaqaaluhu inuu runtii kordhiyey dadaaladii iyo himiladii xukuumadda ay ahayd in la helo arday runtii aqoonta iyo waaragnimada kabaya 5 sano ka hor ardayda masteriskee joogay hay-ad shaqaaluhu waxay ahaayeen 2 maantana waxay yihiin 22 wasaaradaha maaliyadda caafimaadka duulisti deegaanka iyo qorsheynta 50% bay kordheen ardayda shaqaalaha joogaa aqoontooda iyo waaragnimadooda taasina runtii waxaa dadaalkaasi keenay
isbeddelka ku dhacay maxadka tababarka shaqaalaha tiyada iyo aqoonta iyo waayaragnimada ka muuqata. Sanadkii ugu dambeeyey dadka soo codsaday maxadku tiradooda haddii agaasimaha garanaya waxay ahaayeen xaddaaf. Sanadba sanad ka dambeysana dadka soo codsanaya ee ardayda soo codsanaya enrollmentku way kordhaysaa. Taasina waa runtii waa dadaalka iyo waayaragnimada maxadku kor u qaaday. Hay'ad shaqaal ahaan iyo maxadku runtii maadaama ay yihiin midig iyo bidix iska kaashada horumarkaasi sida shaqaalaha loo tayeyn lahaa, maxadka waxaan ku dadaalnay inaan ka caawino waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay tababar la siinaya macallimiinta iyo in dib loo eego curriculumka maxadku wax ku dhigo. Taasi oo runtii dhaqaale iyo maskax iyo waqti badan gelinay, iyadoo oo imika aan runtii kalsooni badan ku qabno in jaamacado badan oo waddanka iyo kuwa dibaddaba uu ka taye fiican yahay maxadka tababarka shaqaaluhu marka la eegayo programiska uu bixiyo iyo dadka bixiya iyo runtii agabka ay wax ku dhigayaanba. Waana runtii arrin xukuumaddu ay ku ammaan tahay. Ugu dambeyn, ardayda waan u hambalyeynayaa, waalidkii ku soo tabacayna waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay dadaalka aad samayseen halkaa ka sii wada, weji cusub baa idiin furmay, ha isdhiibina dadaalkiina halkaa ka sii wada. Aqoontu ma dhammaato, waayo aragnimo badan oo kale aad u baahan tihiin. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa goobahaad ka shaqaysaan, wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga aad ka shaqaysaan, ha ka muuqato aqoontii waayo aragnimadii aad barateen, ha ka muuqato wax soo saarka aad samaynaysaan, ha ka muuqato adeega bulshada aynu u qabanayna inuu noqdo mid tayo leh oo tilmaaman oo runtii ka tilmaaman meelaha kale oo dhan. Waxaa kaloo runtii idinkula dardaarmayaa aqoontiina inaad sii kordhisaan, tayaysaan, tacabka la idin geliyayna aad ka madhaadhaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash.